ciidamada xoog dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Jublaan ayaa waxay howlgallo sifeyn ah ay ka fuliyeen waddada xiriirisa magaalooyinka Luuq iyo Dolo ee gobolka Gedo. Ujeedka howlgalkani ayaa ah sida waddadaasi ee xiriirisa magaalooyinkani loogu xureyn lahaa kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in inta badan halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamadan iskaashanaya oo kala ah ciidamada xoog dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jublaan ayaa howlgal ay ka fuliyeen halkaasi. Waxay kooxdani ay kala wareegeen in ka badan 10 tuulo ee u dhaxeysa magaalooyinkan ee Luuq iyo Dolo ee gobolka Gedo, halkaasi oo la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen saldhigyo ay dadka shacabka isticmaala waddadaasi ay kaga qaadi jireen lacago baad ah. Waxaan ka soo baxnay degmada Luuq si aan ugu sifeyna Al-Shabaab oo dadka waddadaasi isticmaala kaga qaadi jiray lacagaha baada dilkana ugu dari jiray way naga carreen. Welina waan ku daba jirnaa oo waxaan naga go'an in aan Al-Shabaab ku xurayno dhulkeena. 10 tuulo ka badan ayaa naga qabsanay, waana ka burburinay saldhigyadii ay ku lahaayeen waddadaasi isku xirta Dolo iyo Luuq, ayuu yiri taliye ku-xigeenka ciidamada daraawiishta maamulka Jublaan Cali Xasan Cabdi. Ugu dambeyntii, deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulada Jublaan iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka socda howlgallo sifeyn ah oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Bishaar, bishaar, bishaar. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuba $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 200 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna la isku halayn karo.